bimi rmaan aiim maanta anigoo cbdislan h waaa doonaa inaa ka hadlo arinta ugu adg ee maanta taaga ishga taagan maanta waa hubka lagu qabtay cabadwa arintaasi waya bada ba keeni kar poltical mltbad btaas keeni karaysaa waayo dowladda xasan sheek madaxda ka yahay dhawaanba waa laga aaday in ka yar sanad baa laga qaaday cunaqabateynta hubka decembr bah last year

ayuu go-aan ku gaadhay isagoo dawlad la tashan isagoo barlamaan la tashan iyadoo brimars la tashan bu keligis ku dhaqaaqay inuu hubkii uu galgaduda u diroo yidhaahdo a-shabaab baan kula dagaalan ooma keligaaba go-aanka qaranka dhan uu saaranyay xasanu madaxweyne ubikuli ixtiraam ma keligaab saaranyay wax konseas dowladnimada waxay ku timid konses wada hadal qaybsi awd qaybsi

laakiin adugu sidaadna tiri oo bres ka sheegta waxaa tihi shantaas safiir iyo madaxtooda waxaan go-aan ku gaadhnay mudug inay wada raacdo gal galguduud galmudug inay raacdo galmudug a idhaado galmudugna markaa ayaa waaya waa hobyo oo degmo ah iyo baraxle oo gaalkacyo ka mid ah ta lagu darayana waayo gaalkacyo oo afar xaafadoodoo kale a hadday maaqashan waxay tahay galdogob iyo jariiban intaaso dhan in lagu soo diro

illa iyaba galmudug sowmaaha iyadoo ma laga soolin macawlisleyda aad hubka a qaataan mise qolo ka soo hor jeeda o a dhusamareeb wadadegaan baad siisay d way dhacday hadda galdogon bay ka dhacday waxaa la soo sheegay oo la xaqiijyo sawiro laga soo qaaday hubkii lagula dagaalamayay leelkase inuu ahaa hubkii dawladdu ay gudbisay oo calaamadihii dawladda leh laga sheegay baa laleeyahay anuma aragansomama arag laakiin sidaasaa laleeyaha w kii aad adgu dirtay in lagula dagaaa galdoo agua dagaama had loo dig yo dabl loo soo aaday labo arimood baa dadraylcaamka somali labu u arkaa ugu weyn dekada soo korotay ee puntland ku soo korotay waagii hore tm mudugodhlasoo wareejiye maanta balmudugtalaga gudbo way adagtahay horta dekada hala qabsado maleiawayaa qabsatay maleia harte bay ka qabsatay intaa hala yadhaahdo hala dhexdhexaadiyo hala dhexdhexaadiyo de dhedheaadintima soconaysaa wa sida ruusha qabsaday ooga ugu qabsaday rimia gobolada rimia ee maarata aaat kamid gobolka maaa e isaga awel ka tirsanaan jiray ukreine waa sidau u qabsaday cid ka qaadi karta male maanta sharci qwaaniin aqaynasa ma jirto oog baa maanta shaqaynaya haddii maleeshyadaas habargeer ku guulaysato inay dekeda qabsato cid ha dhow ka dhaqaajinaysaa ma jirto dhinaca kaleto ninkan layidhaahdo eninkan layidhahdo abi ee qoriga dab kale la wareegaya uleehay saylac baan qabsanaya hadduu qabsado amusa qabsan waraaqda loo saxayba ee hoos marata waxyaabaha laga shaqeynaya arimo badan baa socda hoosbaa socota anagunaoo kugu xad ina qeyb ka tahay sababtii gabadhii ururka afrikaanka u ordaysay ee reer hargeysana sababta aada ugu diidana sababtaasa loo arkaya way rail odiygao somaliland baan oosanaya soomaaliya baan dhulka goosanaya jubbaland kenyale ninkii waxa afkiis ku hadleen baa booska loo banaynaya

oo masaakiinah oo sooman oo bishii labada maalmood ee mataqaanaa ee maaratay maaratey soonka ajarka badan ay raasanayaan sooman bay arkeen hub dhex maraya shalay kii aad gudbiseyna loo diiday kiina ay arkeen sida galdogob dagaalka loogu geliyey hubka ay arkeen dowladdooda maarate aywaateen way ku dhigeen way bilila qaysteen waxaan qabaa nin ammaan loo jeediyo ina ammaan u jeediso waayo magacii dawladnimadaay seefgarayeen dad maleeshiya beeleed la soo degaysa hub oo kaartadii dawladda isticmaalaysa oo xaggana ciidanka etoobia ee federaalkuo ay s baabuurta saaran yihin qor saaran yihiin oo soomaalida kale ka ilaalinayaan ilaa lagu hubsado xaggana nabadsawidii soomaaliyeed a qaranka heelkan la diray oo mataqaannaa iya kana halkan ay a ay ayla soo wareegeen soo gudbinayaan markay arkeen umaddabaalaa

madaxweynaha galmudug waxaa loo arkay nin sareedku a dowlada federaalka hadda jirta nin aan la marsiin karin waxyaabo badan oo dhacay in isaga la doonaya mataqana kuwii ka soo horjeeday baahubka la soo degey oo magaci dowlada kula soo degey isagii baa lagu khaarijinaya marka la khaarijiya mid la wato dad la wato wna ogna intaan wayna ognaa hebel baa loowda hebel baa loo wadaa mid dagaalka gala waayo inta qoor qoor joogo galmudug ay ku duula puntland ogolaan maayo horena uma ogolaan maantana dib naa ogolaan maay mana aaminsanin nin lamidina habargidir waa abtiyaas anay dhaleen nin lamida nu beryaha kan inta xukunka ku jirta int banaanka joogta waa iayabtiyaas waa iiany maasha alla lakiin inta xukunka ku jirta nin qoor qoor lamida laga heli maayo oo dagaaladaa sokeeye iyo waxa intaa diidan oo waxaa ka soo horjeeda haddana labadii warqadood ee dawlada federaalka soo saaray iyowaradii soo saraoo soo adadgamud soo saarta bar iyo galbeed kalafogyihiin si dowladnimaabu hadlay inuusan raali ka haynbhadlay inuusan oganb hadlay inay ala tahay bhadlay dowladuna waa la socona oo olaa latimi ganacsada latii o waanu arkay waan ka warhayaadad a warhaa biil baa disisaasomaaha ya kga liitad abiil anoqotoya ga liita

maalintii doorashada laga adkaada ciidankiismarsoo saaray olada tahada haysata markiiba waa kula orday aeexbaa halka laga aeaa kalee an sal dhig oo ingiriis iyomaraykan io intaas hubka curqabataynta iyakaa lasoo dega i dawlad ahaan hirkado ay wataan oo qarsoodea oo ala ikuwii wadamada islaamka lagu soo dum craaq o kalee bamaaaaloogu ogolaana had iyda mud gaaban

abud iyano aee hadii la daresiiyo wahaska doorashaa ka socota kuwa dimuqraadiga ee wa somaalia ka dambe leenahan waa u jircsan yii mn al cunuqabataynt aadnaga qaadasoo idinka odsan anagoo idin shaayna oo asaabtina kamid aoo any lvlbaarlamanadin national tloal intaa anagoo kamid soomaalia waaan u ololeyna waay ha in cunaaban ka aadaso maaha

taasaa horeysay fateexadaasaa dhacday yaa hubka ateead ka xunti kuu keena madaxweyne marka waxaan ku soo ururinaa madaxweyne ao daa dhardhaaro dad isu tegey hadii de n olo un dhadhaa e haday ka baaan waa daadanaysaa wax xunbaa imaanaa meshii tii nimankii u taami jiray tki baa loo noqon marki farmaajo lala dagaalamayey nimank iyk h imak iyah aa xukunka absaday iyo kbaad u hidhiibtay wasiika xigeenka cadaladu waa kii idaacada iyo tvga iy wax walb oo mraiyo websaada aah dawlada fdraalk wa kii adawe armaao madaxwene ka joojiyey wasi e kbaa wasiir xigeenka ka dhigtay

nin dowladaada ka mid adiga kula shaqaynaey o reer galmuduga aa cabdiramaan cabdishakuur ayaa baraaska soo qabsaday oo yihi gabdhaha caawad lacagta aad dirteen aaa u dirteen waay ahayd inaad gelmudugu soo dirtaan oo habaab lagula dagaalamo ma raa habaabahubesiiy y mauaa asiiye mara abaa aba s daacae m loola dagalaa ama dagala ciidna dawladumaa lagu baabiinaya

ajaadaa laguu koraya in adigana t abiiaa lagu gelia jajaa lagu koraya in ladhadshababbaa meesha qabsanaya lasoo dhaweeyo sidai afhanistaan deedan la qabsado xoog hadii lag qabsao aartan sano ontomaartan sano baa somaalia dulka taale intaasoo belgan baa ku baxay waa ka quusanay dad soo socda maaha aduunyadu hau tashato scurtasumk meel axmiyad in dib loogu celiyo taasaa hada socota

أما عبود وقاي أمان هشو أمان برناك عائنا هشو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته